Waddanka Mareykanka ayaa sheegtay inay la socoto ballanqaadka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee 28-kii bisha Afriil kaasi oo ahaa in dib ugu laaban doono heshiiska doorashada ee 17-ka bisha Sebtembar isla markaana siina uu si dhaqsaha u bilaabi doono wadahadalada dowladda federaalka ayaa ku xubnaha ka dowladda waddanka Mareykanka ayaa waxay baaq u dirtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in si dhaqsaha ugu laabtaan go'aanka 12-ka bisha Afriil ee mudokordhinta ahaa waxaan ku bogaadinaynaa ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamulada xubnaha ka dawladda federaalka ee Soomaaliya sida ay u diideen muddo kordhinta ayaa lagu yidhi warka soo baxay dawladda waddanka Mareykanka warka qoraalka ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka waxa soo kale lagu yidhi waxaan ugu baaqaynaa madaxda qaranka iyo dawladaha xubnaha ka dawladda Soomaaliya inay si degdeg ah ugu kulmaan si loo dhameeyo suluuhana doorasho oo la isku raacsan yahay loona qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan leh iyadoo lagu saleynayo iska todobaad tan ka bishii September dhinacyo isla gaare waxa qoraalka ku xusan in muhiim tahay in dhammaan hoggaamiyasha ay dhinac iska dhigaan kala aragtida duwanaanta siyaasadeed u dhaxaysa iyo in danta ummadda Soomaaliyeed uga wada hadlaan si daacad ah iyadoo ku xiran in wax shuruud ah isuna tanaasulaan soo kale ciidamada amniga ee Soomaaliya iyo dhammaan kooxaha kale ee hubaysan ayaa lagu baaqay inay fursad siiyaan dib u bilaabashada wadahadalada siyaasadda iyadoo meesha ka saarayaan dharaaqyada ciidan iyo caaga jugleynta laakiin waxa uu kala walaac ka muujiyay rabshadihi maalmihii la soo dhaafay ka dhacay caasimadda dawladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho Xamse Talha wararka telefishinka madaxa banaan Star